لما يلاني شاليد سومالاند عرقة إنجريس كنول إن هونا تو لندن أو إلا ستحيصة دون كوميونيتي أو أي أي شران أو دي مجال لندن أدوينا أي كوتران إن رمتي مركز سومالاند سوسايتي أي وحا أن نسيبونا لكل ما يدو أي بدليان جودي هراء أو جود عصب لو دورني أو دور سنسو هي تي أيا كوميونيتي قد مسوي مادين هل كي أيا نو مركز محايدة أن لا كلمي شركة سان كاقايب قللي أنيقا إيو محايدة إن وكيلك سومالي لاند عثمان عثمان دولة إيا محايدة إن قد دي هوري إلا ردي إن قد دي عصب أي بدلسي إن محايدة إيا قد دي عصبت والله دورتي إن محمد عمر ميقاق والله يقانا محمد تاق runtii in fursad aad u fiican baa ahayd halkaas oo London gudaheeda ahayd oo aad u ballaaran oo marka aan kaga faa'iideystay aniguna arimaha bridge-ka oo aan si fiican in ay siiyeen waqti aan qodobadaas u akhriyo horumarka magaalada dhexdeeda laga sameeyay in magaalada dhinac kasta iyo sida ku talagalka dadka reer Somaliland gaar ahaan Hargeysa ay sida fiican uga dhiidhiyeen in ay bridge cusub sameystaan markii hay-aduhu ay u sheegeen in maxayday aanu in bridge uu yahay horumar ee aanan idin sameyn wax horumar ah taasoo aan u sheegay sida halkan magaalada Hargeysa ganacsatada level kasta ay uga qayb qaadatay iyo maca iskuulada oo amaan weyle ardada ciyaal iskuulkii in maca nusaacooda ay noogu deeqeen guud ahaan waxaan uga warramay sida dalka gudihiisa ay uga qayb qaateen bridge-ka iyo sida uu socdo ee uu bilowga yahay uu fiican yahay in maxayday ururinta lacagtaas taasoo iyagana aan idhi diasporadana idinkana in waa la idin tirsanayaa in maxayday lacagtaas bridge-ka maxayday in si wax ku oola wax uga qabataan taasoo ay ugu ballan qaadeen oo gudidna ay tiri waxaan noqonaysaa in aan shaqada noogu horeysa aan ka dhiganno ee aan maxayday waxqabadkayga ayay priority in maxayday liiska waxqabadka aynay noogu horeysaayeen doonaa waxaan doonaa bishan May marka xafladaha Somaliland ay dhiganayaan maalinta 18 May in la isla wada amba qaado halkan oo marka maxayday fundraising-ka halkaas maxayday lagu bilaabo maxayday loogu sii talagalo way maya haddii aan su'aal ka weydiiyo ee safarkaaga laftiisa xilliyadii aad baxday waxaa jiray warar ka dambeeyay oo umar lahaa in maayarku fakanaya oo baxsanaya marka la lahaa goli deegaanka oo dhinac isu raacay oo aqlabiyadu fadhiisanayo yar dabdam isku sameynaya arrinta ka waran gudoomiye runtii maalmahaas waxay ahayd maalmo wax isku beegmay fasaxaygii iyo xamaasad aad u kacsanayd oo runtii ka kacdayna waxa weeye shaqaaqadii ka dhacday inji oo waxa weeye isla maca annaka laftarkayga golaha deegaanka iyo dadku aanay dee siday u dhacday iyo waxuu aanay warkahayn oo calashan dad badani ay u qaateen in anigu aan mas-uul ka ahaa amba maxayday anu aan waxaan dee kooskari amba aan dhulkanan u bixiyey marka hore markaa runtii xamaasad aada u kacsaneed ba ahayd oo culka isku shareertay taasoo maca dowladda dhexe laftarkeeduna ay ka soo saartay qaraar guddi nabadgelya taasoo golaha deegaankuna markaas isaga laftarkiisuna emotionkiisa kasii kacay oo ay iyaguna kasii baxeen oo layga yaana cid kale faraha la gelin runtii way jirtay taas emotionkaas laakiin waxay ku beegantay waqtigii maxayda fasaxayga aniguna fasaxayga way iga goonta haddii goor waxa weeye fasaxa waqtigayga kuma ciyaaro oo bishayda fasaxa waan qaataa markay waqtigeeda gaadho runtii maxayday dee caro walaalkaa waa la baryaano way ku jirtaa meesha oo runtii dee marka emotionku uu jiraayo laakiin dee marka haddana runtii noqotay wax kastana la ogaado oo ifan dibadda aan tegay bada waxyaabii markaa hore loo qaatay immediateka markii hore ay dhaceen iyo markii dambe sida dadkii wixii u fahmeen iyo sida u dhacday wixii waa la fahmay marka waxa weeye dee wixiina waad aragtay dadkeennu waa dad iska emotional ah inkastoo dee aan ka xumahay arrinta dhacday marka runtii way jirtay marka dee hadalkana qof kasta waxba isku odhaya marka laakiin dee si official aan fasax u qaatay oo aan ogeysiin siiyey maxayday dowladda dhexe iyo maxayday ilaa madaxweynaha taasoo maca lay ogolaaday fasaxayga oo aan tan ku xidhnayn oo ma yacni fasaxa layidhi waa oo ahayd marka way taasaasa haddii halkaa laftigeeda aan matalan aan ku noqono warar baa way sheegayay in madaxweynaha kale warqad kuu soo qoray uu ku hakinayo fasaxaaga
oo sidaan wararkan helayna sheegayaan in ay ahayd inaanay munaasib ahayn aad joogtaynta ay sarkiisaan madaxweyne ama amar dambe ka soo baxayo deedna aad mucaamulkii warqadi madaxweyne aanaad u joojin aad deedna sidii adigu aad nin ku baxay noqotay may taas ma jirto wax ka jira ma jiraan runtii waa ogolaansho ayay ahayd oo la siiyey markaa ogolaanshaha la siiyey wax laga soo daba qoray ogolaansho la siiyun bay ahayd anna waxaad marka hore waan la socodsiiyey waan u sheegayna waqtigay gaadhay marka waa lay ogolaaday laakiin waxa kalay soo qoro leeyahay munaasib maaha iyo joogtoona may jirin talay soo qoray waxa weeye dee waan hayaabay waxa weeye tii fasaxayga oo ka bilaabmaysay maarch saddexdeeda ayay ahayd runtii markaa saas ahayd ma jirto taasu waana waxyaabaha aan sheegaya hadalka warkee dee la wareejinayo ee emotionka kicinaya ee laysla dhex marayo marka runtii dee dadkeenu hadal unbay idhahdaan oo bush telegram baynu ku wada shaqaysanaa waxa weeye ka meeshaa ku qayla derbiga iyo ka kale unbaa xun isku odhanayo way isqabsanaysaa un marka taas unbay ka mid ahayd ma jirto taas way injineer jaceer maayer haddaan su-aal kale ku weydiiyo marka la soo qaado golaha saaxiibadaada golaha deegaanka markii aad baxday xayiraada laga qaaday golayaasha deegaanada wasaaradda akhriga ka qaaday waad ogtahay ugu yaraan ilaa afar degmo markiiba ugu shubay oo riday maayerkii taagnaa xilligaa adiguna qorshuu siduu ahaa waxaa lahaa ka mid buu ahaa ragga lagu cabayo laakiin farsamuu sameeyey jaceer bal maxaa keenay in xaaladdu degto ilan adigu arrinta briishka adiga laguma haysan laakiin asliyan waxaa jirtay in aad moodaysay xayiraada laga qaaday golayaasha deegaanku inay abiteed keentay in maayaradii xilligaa joogay la bedelo laga faaidaysa jaaniska warqada arrimaha gudaha runtii dee waa runo waa isla xamasadaasun runtii dee ka jirta waana runo dee waad arkay dadkeena infact waxa waynu dadkeena si fiican baynu noqonaa dabeecaddeena iyo runtii way jirtay in ay mawjadaas jirtay in magaraansaa maadaama ay markii hore xidhnayd dee wax cabuursan bay hedo karka laga qaaday runtii way jirtay taasu laakiin waxa weeye dee anigu nasiib waqtigaygii bay ku hagagtay fasaxa manay dhicin runtii markaa maxayday mawjadaa iska jirtay bay ahayd waana dee horta runtii markaad eegto waqtigan xaadirka wax hadhayba ma jiraan waa sanad iyo toddoba bilood iyo barba hadhay because december 14 marka la eego golayaasha deegaanka markii la doortay runtii waxaa muhiima in dee waxa meeshan ninka kusoo socda doonaya waqtigaa inuu wax qabto uma arko wax isbedela uu samaynaya amba wax natiija laakiin waxa weeye runtii imika intii aan soo noqday waxyaabihii cabashooyinka ay igaga cabanayeen golahayga deegaanku intii badneyd waan wada shirnay waan wada sheegsanay waan wada fadhiisanay runtii waxa weeye cabashooyinka igaga cabanayeen waanu isla qaadanay runtii oo cabashadaasoo ah means in wixii ay igu dhaleecaynayeen oo ah for example in aanad nala tashan wixii tala ah ee for example mashaariica ama projectisa ee aad maxayday maamul ahaan aad doonaysaan inaad wax ku horumarsaan in idinma diidayno dee annakuba horumarka oon rabnaabay yidhahdeen in a maxayday nala socodsiisaan oo noo sheegtaan markaa proposalka aad noo soo jeedisaan markaa hala arko ninka dee qof qof u jeeda dadka way jeedaan qof qof u jeedaanba ku yara dee ma garanaysaa hala arko oon markaa aragnabay yidhahdeen waxaan doonnaa in aad ma garanaysaa maxayday nala tashataan oo dee nin naga tirsan aad noqoto runtii si fiican baan markaa iskula garanoon ka wada hadalaan halkaa intaana dhaafin matalan arrimaha ay kugu eedeynayeen kasakow dad baa aaminsan ama dood baa odhanaysaa maayarku dadkii uu kale nimankii kacsanaa buu kala fadhiisiyeyo saaxiibba isaga taageersanaa uu kasii tegay buu adeegsaday intii uu maqnaa dadna nimankiibaa howlo badan galay oo kala dejiyay arrintii waxaan ma jirta horta ragga inaad adeegsatay aa saaxiibada ahaydeena marka adiga ku taageersanaa markaa gruubka kale kaa soo horjeeda waxba maan adeegsan anigu fasaxun baan ku maqnaa runtii laakiin waxa weeye dee wax kastaaba marka wax kasta la tijaabiyo tijaabada xun baa ka soo baxa runtii dee intaan maqnaa kulliba waxyaaba fara badan baa iska socday oo idinkuba xoogaalutihiin laakiin haddana waxa weeye sidaan kuu sheegay waxa weeye dadku marka wax la sameeyaba waxyaabaha soo baxa runtii waxa weeye waxyaabaha soo baxay amba sidii ay u dhacday markii aan soo noqday waxaan arkay uun waxa weeye in maxayday dee golahaygii deegaanka
إن محايدة وحياة فرابضان أو دي موقتي أي سكوب بيشبتون علشان إن أنا أي وحياة بيقتر سنيان أنباء الليين وحياة عين كاسي عين كاسان محايدة إن قبو تاسا هرتا إن محايدة إن أي مركة ترتيب قوحة تينا إنفاكت مركة أن إمي وأنا كوضة هذا الله إن بضان وديار كيمك قارة أن كل كفسني وكوي قوحة دلان سنة هالكن oo saaxiibkii halkan dad maqlaysiin lahaa wax weeye maxayday wiil ka fatan miyuu lahaa wad soo noqotaan kuna seeftay difaan bayan marka runtii de wax weeye horta in marka caawo kale iyo brito kale qofka binaadmigiis ku mid maaha wax weeye hadii goor in fikirka uu isbedelaa runtiina waxa muhiim ah in aanu isla garan wax weeye in ay ceeb nagu tahay sanadii barkan ugu dambeeyay inaan isku qabsano laakiin si magaca golaha deegaankan aan ugu hagaajino magaaladana wax uga qabano inta noo hadhay in aanu wada xusul duubano oo aanu gacanta isqabsano runtii oo aanu maxayday magaaladu waxay u baahantay aanu isla eegnay in saddexda qaybood wadooyinka qashinka iyo cashuuraha sidii aan uga shaqayn lahayn iyo at the same time sidii lacagta municipal taxka amba cashuurtii dowladda hoose ee dowladda dhexe u qaban jirtay in madaxweynuhu aanu kala hadalay oo isaguna uu noo ballan qaaday in horumarka uu noola diyaar yahay wixii iminka ka dambeeya maadaama doorashooyinka ka baxeen markii horena dalka aan ugu deeqnay lacagtaas cashuurta developmentka taxka la yidhahda cashuurta horumarinta dowladda hoose oo 12.5% ahayd marka aanu ku tashanayn waxa weeye in inta noo hadhay aanu gacmaha isqabsano aanu sumcaddii intii dambe isqabqabsadka meel kasta qab dowlad golaha deegaanka aanu hagaajino gadaalka hagaajino runtii ayaan markaa ku tashanay haddaan naga golaha deegaanka way gudoomiye arrimaha had iyo jeer suuqa yaale isku eedaysaan mitan saaxiibadaada xubnaha kulaah ay kugu eedeeyeen fulinta gaar ahaan maya asa mayer ahaan adiga waxa ka mid a waxaa leeyahay mayerku halkii uu kolleegiskiisa saaxiibadiisa golaha kuwada jiraan uu wadan lahaa wuxuu ku xidhay dowladda dhexe xubno wasiiro ka mid a deetana nimankanba wuxuu ka soo qaaday niman ma taqaanaayeen banaanka yaala waxna laga dhegaysan waxna lagala tashanin adiguna waxaad halkaa isugu xidhaysaanad uba dhicin ee aad maaratay maayarnimada u xajisato waxaan kaga jawaabay horta dowladda dhexe horta dee iyagunba fartayahayo ridaya runtii markaad eegta taas waxa weeye golaha deegaanku ku xidhan yahay joogitaankayga iyo dhicitaankaygu laakiin waxa weeye waxyaabaha imankan aanu ka wada hadalay maanta dhowita wada fadhiisanay bay ahayd in waatan ku yaro horumarayba cabashooyinka uu ku jiray sidaa sheegaysay oo markii aan baxayba taasaa u badnayd oo waxa weeye nalama tashatid ayay dhaahdeen calshan dowladda dhexana waad ku xidhatay oo markaa annaka keer banama siisa runtii sidaad sheegayso laakiin waxa weye waanu isla meel dhigna waxa weeye horta dee dowladda dhexe iyaguo ma diidano dowladda dhexe waa dowladdeydii waa dowladdii annakuna dowladdii hoosaanna iyaguna waa dowladdii dhexe marka waxaa weeye xidhiidh baan leenahay xidhiidhkayga inaanu hagaajino runtii waa muhiim because waxa weeye wax aanu gooni isku taagi karana anaku ma jirto calshan keligeena waxaanu noqon karnaa ma jirto laakiin markaanu dowladdii dhexe ayna gacan qabato oo waxa weeye ifan waxaanu xaq ugu leenahay maaha in ay dowladdu yacnii qasnadeeda noo furto oo ay horumarinta magaalada oo kale wax naga siiso in taakulayn dhinac kastaa noqoto nabadgelyo iyo maxayday wax kastaa noqoto dee dowladdu hoose waxba maaha waxa weeye adeeg bay samaysaa adeeggeedii ay samaynaysay haddii aanay dowladda dhexe ku xidhnaan oo aanay waxbaba mahaba dee midda kale dowladda hoose la keligeed isama taagna dowladdii bay ku xidhantay waaba dowladdii bay ka tirsantay laakiin waxa weeye runtii way jirtaas laakiin waxa weeye waanu ka wada hadalnay runtii in aan deegaankana maxayday aan la tashano anaga kuu sheegay in intayda fulintii aan golahayga deegaanka la tashano wixii mashaariic ee imika igu dhaliilayeen waxa ahayd cashuurtoo kale aan tijaabis geliyey iyo waxay ahayd maxayday ay ka hadlayeen ilaa sanad ka dhowitoor kale maslaqoo kale iyo waxaa kaleoo ay ka hadlayeen cashuurtaas qolo n g o aanu ku tijaabinaynay iyo maslaqa iyo tii kale maxay ahayd mid kaleoo saddexaad baa jirtay ayay ka hadlayeen tiina waan isla wada meel dhigno oo waxa weeye number one in aan doonnina wax hagaajiyo horta fikir buu ahaa waxa weeye cashuuraha ma ahayn kuwa aan n g oga ku tijaabinna waxay ahayd un daily collectionka wax la yidhaha waxa weeye tan maalmihii la ururiyee dadka suuqa fadhiistay ku adeegsadaa ee temporarigaa lagaga ururiyo lacag badan nagaga lunto runtii oo halkaa magaalada hargeysa oo dhan ciidna ma rumaysanayso million iyo 700 baa naga soo baxa marka aniga tijaabay ahayd runtii
marka hore guddida fulinahaan waxaan u galay saddexdeeda guddida fulinta xogayaha ku-xigeenka duqa ku-xigeenka iyo aniga waxaanu samaynay inaanu tijaabino bal daily collection inaanu enjo percentagesino 110 aanu ku tijaabino tijaabada markaa golaha deegaanka aanu keenno marka shirkooda ugu horeeya runtii aanu ka faa'idaysanuun bal waxay noo keenaan hay-adda aanu siinay runtii waxyaaba fara badan aanu ka faa'idaysanay tii baanu iminka ku camalfan laha taa waa igu qabsadeen laakiin dee waxay ahayd anigu imi kastoon ka maqlaa qoladii joogta wa u micnaysay waxaana laisla garabsaday tamarsalkana waxa weya runtii aanu ku xagaajiyo maanu islahayn guddida fulintuna waanu saxeynay markii hore golaha deegaankuna markii hore waxaanu isla garanay meeshu way nagu baabado nagu urtay caafimaad darro iyo iyo maxayda magaaladiiba laakiin in private laga dhigo laakiin waxay leeyihin markii aad qolada samaynaysan nomaad soo gudbin nomaadkiina taana waxa weeye in badan baanu ka soo hadlanay ilaa 2 sano waxay ku beegantay fasaxaygii hore haddii la yidhaha marka waxa weeye laakiin guddi fulinaan baan samaynay waxaasoo dhan waanu ka wada hadalnay oo waxa weye waxaan uga wada hadalnay in aanu marka hore iyagoo burbos karayno amba guddida joogtadii ay marka hore haddaana bisha gudahana guddiga joogta aanu kala tashano oanu wadno oanu markaa waana procedurekii sax ahaa marka waanu isla qaadanay runtii hadaynu soo qaadano gudoomiyeen masar waxyaabaha lagu eedin wax kamid a in ama dadkan aad siisay waxaa go-aan golaha intiisa badan yaalay laakiin adigu go-aankan aad waday uno nimana adigu hoos wada hadasheen waxa kaloo lagu eedeynaya waxaa kamid ahayd in nimankani ay musuq badan uu meesha ku jiro shirkad ahaan waxay yidhahdeen lacag baa nagaga bacday hataa lacag hay-ada kale ay bixiyeen ay kusoo darsadeen maxaad ka oranaysaa taas waa tii runtii dee sanadka oo dhan ba iyadiinu ka hadlinay waxaa guddi dhan baa loo saaray macaa injineeray guddi private ah oo shirkadii markii lala murmay shirkadii mid bay keentay dowladdoos mid bay keentay guddidii laftarkeeda kuwiina ugu kulkulla ee ahaa ayaa keenay guddidii saddex injineer oo kale madax bannaan wixii odhan waa isla eegeen dibba haddana goli iminka lagu soo celiyey wixii markaa waxa weeye dhab bay noqdeen marka weliba wax dheeraad oo kalaaba usoo baxayba sidii markii hore ay tijaabinayen marka waxa weeye runtii dawa waxaanan kuu sheegay waxa weeye haddii aan wixii lasoo taaban runtii oo waxa weeye ifan imikadana maslakii isagoo inamadii iyagoo waxaasoo lacag geliyey haddana isma bixiyey imika oo ilaa imika inamadii way kabayaan marka waxa weye wax loo garaaba bay noqotay runtii hadalkaa hore laygu eedeynayo lalahaa waa caynkaasaa jirina waa tan waxa weye guddidii loo saaray iyo injineeradiiba waxay soo ogaadeen waa anay wada saxeexeen in aanay waxba ka jirin oo waxa ay geliyeen ay dhab tahay weliba maxayda dee sidii contractorka marka loo xisaabiyo maxayda waxyaa fara badan oo kale soo baxayaan runtii way gudoomiye haddaan su-aal kale ku weydiiyo jenar jeeb golihii deegaanka ama doorashooyinkii ugu horreeya si dimuqraadiya somaliland uga dhaca waxaan kuwii golaha deegaanada lagu soo doortay idinkoo muraayaddii waddanka oo kuwii caasimadda ahayn waa laydinku soo halqabsadaa ama doorashooyinkii ka dambeeyey madaxweyne ha noqoto ama kuwii baarlamanka ama imikada ha noqoto ilaahow sida golaha deegaanka inaga dhigin ba xataa mararka qaarkood waa laydinku maamahaa waxaan dad badan aaminsan in golihii deegaanku bedelkiisu uu dhaamo waktigan oo aan lagu hungoobay aan lagu farxin ay dhaanta labadii maayares madaxweynu magacaabayay maxaad ka taas waxaan qoday horta waxay ahayd marka hore dimuqraadiyad la doonayay in dhidbada loogu aaso iyo maamul daadejin baa horta marka hore loo sameeyey hase yeeshee waxa weeye waxaan odhan karaa habkii loo soo dooranayay for example amba sidii loo shaandheynayay amba xisaabtu backageka ay qaadanaysay kulliba dee baarlamaanka u taalla in horta laga faa'idaysto oo annaka waxaan noqonay dadkii ugu horreeyey ee haddii waxyaaba khaladaadkanu galay laga faa'idaysanayo marka ugu horeysana annaku tijaab oo kale aanu ahayn iminka runtii waxaa iminka uun qaranka u hor yaalla in horta sidii loo soo doortay iyo sidii lagu galay horta dee istadigii la qaatay runtii maxayday dib wax looga bedelo si fiican goordo looga fikiro oo markaa sida loo dooranayo wax laga bedelo ta kale waxa weeye waxyaaba fara badan oo caraggeeyi waxay noqotay in isbedelkan faraha badan leh ee dee mayrada uun ma garanaysaa madaxa lagaga duubay taasoo runtii horumarkana dhib ku ah because waxa weeye marka dowladda hoose la yimaado iminka waan garan karaa markuu meyrka yimaado waqti bay qaadansa qofka inuu wixii la qabsado barto marku wixii inta hore o dhan qofku waxa wey waxbuu baranayaa wixii buu la qabsanayaa khaladaadkii iyo maxayda wixii usaxayay wixii qalloocay siduu toosinayay markuu waxa hagaajiyo waa inta dambe un intuu developmentka uu ku tallaabsanaya marka waxa weeye iyaga laftarkooda iminka golaha deegaanka laftarkooduna waxaan filaya mawjadan ugu dambeysay kabacdi in ay ogaadeen in aan sidaan kuugu horaba kugu dhigay in iminka wixii ka dambeeya ay sumcaddii ahayd uun ka nasaar iyo ka nasiib iyo in maamulka ma garanaysaa si fiican loo daadejiyo in ay garteen oo ay doonayaan sumcaddoodii
bal imika intan haday noo haday sida ay u hagaajin lahayn waxaweye dadkuna waxaa laga yaabaa inay burbagadhaan jecel yihiin iyo waxa indhaha ku arkaan anagu waxaanu aaminsanay markii ugu horreysay aan nimay halkan golaha deegaanka in maamulka dowladda hoose aanu dhidibada u aasanay runtii aanu qorsheynay aanu maxayda adduunku sidu imika u shaqeeyanaa maxaydii dowladda hoose aanu ka dhignay oo waxaweye capacity building waxa la yidhahda inaanu baseka u dhisnay oo imika inta jaamiciya aanu kusoo kordhinay imika intii dowladda hoose inta for example waan sheegaa markasta in markaan nimi aan hal kombyuter ba yaalay dowladda hoose o dhan imikana aanu xafiisadii degmooyinka kombyuter ka dhignay in markaan nimi dowladda hoose maamulka malaa gawaadhida ay lahaayeen inta kale wada karaahan inaan imika gawaadhi aynu leenahay aanu wada wadano waxa kale in aanu dhismayaal fara badan oo capacity building ka mid a aanu maxayday magaala u sameynay maxayday dowladda hoose degmooyinkoodii iyo xarunteedaba waxa wax lagu sharfo oo ah oo aan cid samaysaba aanay jirin oo kale in markii ugu horreysay aanu samaynay city hall wax la ydhaha city hallku waxa weye meesha dowladda hoose ay dadkeeda kula shirayso weligeedna may dhicin imikana oo adiga arkaa haddaanu khudri la shirino haddaanu hilbi la shirino haddaanu basaska la shirino haddaanu dadweynaha kala shirino waxaanu leenahay imika aanu samaynay maxayday city hall wax la ydhaha oo aanu kula shirino dadka oo qalabaysan oo fadhiya oo annakuna aanu maca ku shirno maxaa u dhigmaa buildingka aanu kusoo kordhino qura waad garan kartaa siduu yahay waxaa kale beertii xorriyadda oo 15 lagu jiray waa halkii aasaaska xorriyadda ahaa waanu kala erganay dadkii waanu dejinay degmo cusub baanu keenay oo cabdiidan la yidhaahdo waanu dejinay markaanu dejinayna beertii xorriyadda waa taana bala tarbuun kale lagu hadlo taas maxaa loo dhigi karaa runtii gawadhida qashinka haddaanu soo jeesto waxa weeye markaan nimi gawadhidu wada karaayeen dhowr gaadhi oo qura ayaa aan dowladda hoose lahayd oo weliba iyaguna imika iska baabaay imika gawaadhida aanu leenahay oo quri kuwa qashinka casrigaanu ka dhignay duuba oon imika sidoon ilaa 4 baan marina kuwa kalena ilaa 6 ayaanu gawaadhida kala marina markaa runtii waxaa laga yaabaa in nalaga brobagaano badayay nagala hadal badayay oo waxaa laga yaabaa inaan anaku hadlin oo adigaaba ka markhaati oo adiga kolbana soo doonay anaku kuma yeedhno marka waxa weeye waanaan hadlin waxa weeye runtii dowladda hoose dhidba waxaa imika ugu muhiimsan yacni waxaan ka wadaa habka cilmiyaysan ee dowladda hoose aan u dhisnay dowladda hoose waxyaabaha qabanaysa waa saddex wax waxa weeye qashinka iyo cashuurta qashinka iyo cashuurta dowladda hoose in la sameeyo iyo wadooyinka waxaan idiin sheegayaa imika sida aanu imikana ku wada hadlay golahayga deegaanka in wadooyinkii imika sanadkan aanu doonno inaanu wadooyinkii cusbaa mashaariicdeeda o dhan ka wada dhigno in sariibadihii sidii loo hagaajin lahaa aanu iyagana imika aanu bilaabayno imika bishanba oo kuwii horena si aanu hagaajin lahayn kuwa cusubna sidii loogu dar lahaa aanu barjetkeedii waxid u hayno waxaa kaloo imika aanu doonnaa marka in sanadkan horumarka inoogu jira in aanu maxayday qashinka aanu maxayday barnaamijkiisii bisha dambe ayaa launchkii la samaynayaa si aanu u samayno qashinkana aan uga nasano sidii habkii public private partnershipkii aanu isla qaadanay in aanu ku samayno wax wada qabsiga dowladdii dadweynaha oo dadku ay qashinka guraan oo aan si culmaysan imika bishan dambe kambeynkii la samaynayo mashruuciisiina aanu diyaarino isaguna ilaa 3 bilood soo socda haddii alla yidhahdo aanu doonay isagana mashruuciisii inaanu diyaarino oo isagana aanu doonay inaanu sanadkan la arko marka ta kale cashuurtana iyadana imika aanu gis-ka wax loo dhigaba isaguna maaha in magaalada hargeysa oo dhan gebigeedaba guri kasta ku yaalla noo imika register scientific oo cilmaysan noogu jiro iyo macasawirkiisii oo weligeedna aanay dhicin magaalada hargeysa o dhan maabkeedii iyo guri kasta uu xere kugu jiray wadadeedii uu kombyuter kugu jirto oo markaa biilashii aanu samayno marka cashuurtiina imika horumarka ugu dambeeya bishan aanu ka bilaabaynaa in property taxga iyo cashuurtii ardeeda liisanadii iyo register code isagana noo dhammaaday iyo taa imika aanu culayska saarno inuu yahay maxayda daily collectionka wax la yidhaha marka intaa haddaanu samayno waad aragtaa in aanu sanadkan un inta noo hadhay intaa markaanu dhigno dadka naga dambeeya golaha deegaanka waxaanu aaminsannahay in aanu uga tagnay wax xero ugu jira oo culmiyaysan ma aha wax lulumaya wax culmiyaysan marka taas wax loo dhiga male waxaanu ku fahmi karana way gudee loo seerado keliyaan soo koobay u ka hadhay haddaan mid ku weydiiyo waad sheegta waxa tiri wax badan baanu aaminsanayn qudaa naga dambeeya uga tegayno maayarado had iyo jeer deyn bay uga tagaan maayarka ku xiga deyntee leeg baa uga tegaysaan kuwa idinka dambeeya
in taas waxa ku noqonaya horta annaka deemiyi hore nalagu tagoon imika kulli wada odhan maayo inta badan iska bixin laakiin deemiyi haddana way iska socdaan maxkamadda ilaa imika yaani maxamed xaashi kuwiisi guriyo uu dunyada imika annaka imika maxkamaddu nagu sax xukunta oo imika keenta laakiin waxaan aaminsanahay wixii nalagu wareejiyay horta kulli waan iska wada bixinay runtii sidaan doonaan ku bixinay kulli waan wada bixinay deymuhuna kolleba way iska jiraan laakiin kolleba deynteedu annaka way yartay waxaa kaloo weliba lagu faanaa deyn baad sheegaysaaye in aanu hanti fara badan oo dowladdu hoose leedahay aanu imika anaga ku samaynay waxaad garan kartaa labada suuqa imika waaheen iyo jajabka oon u kala qaybinay magaalada dadkii ku baxsan jiray khudleylibeede rikoorka 15 sano lamaba samaynba waa adiga arkay imika in dariiqadii ay nafis kala noqdeen oonu lacag badan gelino labadii aanu ku kala xarayno mid annakaaba samaynay imika oo maca jajabka guryihii dhisanaanay fan waanu si cilmeysan labalaab baanu ka sii dhignay oo markale waxay ahan boqoliyo maxay day konton iyo lix imikan labalaab baanu ka sii dhignay oo waxaanu ka dhignay ilaa laba boqoliyo samtig oonu si cilmeysan baanu kala qaybinay gobonnimo waynu ugu soo biirtay waxa weeye guryaha dowladda hoose oo imika xero noogu jiray iyaguna documentiya waka qandaan baga soo horjeedo wuxuu ku hayaa video wuxuu ku hayaa registration maxaydayn waax dhan oo la yidhaha hantida maguurtada baa jirta oo ay robertigii nooga samayso kirooyinka markaanu dowladda soo nimay 1700 baa nagunima naga soo gelisa bishii imikana 10,000 bay kula dhowday iyo in ka badan marka taasi waxaan ka wadaa wax lagu faano weye waxaa kaloo lagu faano aan weliba ku sheegayaa inaan nahay mayridii ugu horreeyey imika ama dadkii ugu horreeyey degaanka ee keenay guryo loo sameeyo dadka danyarta oo ilaa imika 577 maraya wax la dhisay iyo wax imika socda taasoo imika haddana vancouver shirka ugu socoyaan aan doonayn 2,000 ambayn ka badan mashaariicda aan la teginaa ee aan doonayna weliba kaga hadalo marka waxyaabahaasoo dhan annaku maan hadal lahaynin bal cidda meyerka waxaa sameeyey halka yimaad gudoomiye saasho gudoomiye waxa weeye marka laydin eedaynayo xagga dhulka had iyo jeer dhulkii dhibaatadu ka dhacda wuxun baa kusoo koobtaan maayarkadii naga horreeyey baa bixiyey haddii maayarkiidii ka horreeyey bixiyey laakiin meeshu aanay ku habbooneyn in la bixiyo ama la dhiso miyaynu sharcigiinu fasaxayna ma ayn caqliyan aanay ahayn in la bedelo haddii meeshaasi ay tahay meel maya dowladdii ka hoosay horreysa bixisay laakiin aan ku habboonayn in la dhiso ama deguudaba ha mee runtii dee horta dhulka sharci haddii loo sameeyo horta qofkii sharci ahaan uu leeyay laakiin waxa weeye xisaabtan kale la xisaabtamayo qofka sameeyey meeshaas muxuu u sameeyey waxa weeye in dowladdu la xisaabtanto laakiin waxa weeye runtii marka meelaha qaarkood meesha loo baahdo dowladdu u baahdo haddii ay uga baahato dan guud oo kale dowladdu waxay awood u leedahay inay qofkii ka joojiso oo markay ka joojiso ay tiraahdo meel kale aan kugu bedelayna qofkii ilaa sharcigiiba qofkii loo sameeyey marka waxa weeye waa saas way habboontay in runtii maxay day in la yidhaahdo ma garanaysaa meel kale aan kugu bedelaynaa way habboontay waana fiicantay marka dowladdu u baahato waxa weeye waxa dowladdu markay wax u baahato dhulku waa kalaba in waxa weeye dhulka hadigo berigii hore waxaa loo oran jiray municipal iyo damanyaale ma ogtay municipalku waxa weeye waa dhul temporaria oo qofka settlement si temporaria la yidhi u deg haa ku meel gaara midna waxa weeye mid rasmiya oo weyn marka waxa weeye haddii ka ku meel gaarka weye waxa weeye berigii hore waa loo bedeli jirin qofka maca lama siin jirin in maxayday magadhow laakiin ka permanentkana waxa weeye haddii wax ka dhisan wixii waxa weeye qofka waxbaa looga bedelaa inta loo bedelo ayaa meel kalena la siiya amba lacagtiisiiba inta la qiimiyo tender la sameeyo ee lacagtiisi la siiya runtii dee horta waxyaaba ma hayli karno imika dhaqala aan ka samaysano laakiin waxa weeye un anaku waxaanwaa in la sameeyo runtii loo bedelo qofkii haddii meeshu muhiimtay dowladduna u baahantahay runtii waa runta waa in saa la sameeyo weye